سياسي عثمان أورلق أو تيفيغا إستار لهادلي أيا وحا وكهادلي حالة حسبية قرانكا إسو ماليلان يدور شدا إنوكو صوفوتك لي وحانو حسبية قرانكا إسو ماليلان وكو باقي إنه كفوكا ذان قبيالة دا إيا عوفيغا ديوا حسبية خصوب حي هبقان دمرادية وروح لدا حسبية بدان مدانا يمكا ديوي ترينو دور قولنا دور شدا دي بالور لغاي runtii de xaalada kulli mar walba imanayay oo kalifayay dib u dhigana way iska jireen marka waxaanu imka waxaynu ku rajaynahay sida imka uu shaaciyay madaxweynuhu yalacagtii doorashada oo intii qaybteedii hore u bixiyay iyo muddada uu qabtay muddadii wareegtada ku soo saaray runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha waxa rajadan ka qabaana waxa weeye ina doorashada waqtiga ay imka lacaymaha ay dhici doonto taas oo badbaado u ah jiritaanka qaranimada Soomaaliland hadii ay doorasho dhici weydana ay arrinka Soomaaliland de wuxuu noqonayo u dhaar ka galayo laan wax lagu wuxuu noqonayo baan la garanayna aad iyo aad baan ugu rajaynayaa inay doorashadaas qabsoonto xisbiyada iyo xukuumadda waxaan leeyahay inay ku dadaalaan sidii ay u qabsoon lahayd doorashadu waxa qurayaan xisbiyada ku dhaliilaya waxa weeye waxa jira xisbiyadu waa wada muwaadiniin waa dadkii dhulkan wada lahaa waa la tartamayaa oo hoggaaminta dalka loo tartamayaa ninkii helaabana dadkoo dhan buu xukumayaa oo madaxweyne u noqonayaa marka waxa loo baahan yahay in wixii cunfi ah ee dadka kala fogeynaya iyo wixii sawiriir ah ee dhagaha dadka ka nixinaya in laga fogaado laga dheeraado oo dacaayada xisbiyada la joojiyo xisbina xisbi dacaayadeynin xisbi waliba uu ku tartamo isagu waxa uu ku jiidanayo dadka iyo barnaamijkiisa siyaasadeed dadkana laga daayo kala qaybinta qabyaaladku loolanka iyo maxaan ku idhaahdaa foolxumada deet reebaysa aayatin xumada reebaysa in laga ilaaliyo abaan kusu soo jeedin lahaa xisbiyada siyaasiga oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inuu hadda ku biiray xisbiga talada dalka ayaa ee kulmiye wallaahi deeniyahow anugu siyaasada waxaan ka soo galay xisbiga SNM oo xisbi siyaasi ah oo dagaal ku jiray oo dalkan lagu xoreeyay de SNM iyo dadkeeduna aftirsiin bay leeyihiin waxbay ku suntan yihiin runtii saddexda xisbi midna minbar kama ihi oo ama golihiisa dhexe kuma jiro fulintiisa kuma jiro xataa kama ihi minbar caadi ah dee subscription bixiyo oo xisbiyada ku jira laakiin waxaan maadaama ay ku jiraan tartanka niman aanu taariikh badan inaga dhaxayso oo aanu halgan dheer soo wada marnay oo runtii u hibeeyay dalkan iyo dadkan naftooda iyo dhiigooda therefore anigoo aan xisbiga minbarba ka ahayn waxaan ahay iska kulmiye oo waan ku khasbanahayba inaan nimankaasoo taariikh badan iyo wax badan ay naga dhexeeyaan mabda' badan inaga dhexeeyo aanan waxba ku kala duwanayn aragtida siyaasadeed ama mabaadi'da inaan xisbigooda taageero aan arrinya adduunba wixii aan karayo aan ku taro waa wax aniga aan ku khasbanahay oo aanan wax kaleba ku doorsan karin dadka si u fikri karaa ee oran karaa in musabbixii marka carabka lagu ballaariyo in isku deegaan bay cisbaan yihiin oo halka ugu muu maray ka warbal arrinta markii aanu halgamaynay labadeeduba inaanu ummaddan sharafkeeda iyo xornimadeeda u dhimanno aanu u dhimanaynayba isku deegaan iyo isku qol aanu ahayn imkana sidii un baan unaha u sheegayaa eritrea iyo cid kasta oo daandaansigaa wada inaanu dagaalku jabuuti uun ku ekaanaynin annagana uu saameyn nagu leeyahay annaguna taa ka dhul ah oo ay jabuuti leedahay in la qabsada inaanan raalli gelinaynin farahana aanaan ka laabanaynin waxaa kaloon ugu baaqayaa dhammaan dadka soomaaliyeed ee af soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaanba hadday somalilan tahay hadday soomaaliya tahay hadday kilalka tahay hadday reer jabuuti tahay waa in loo diyaargaroobaa sidii loo difaaci lahaa dalka jabuuti ee looga sabato bixin lahaa daandaansiga cad ee eritrea ay ku wado guntiya gabagabadii siyaasigu waxa uu ka hadlay qunsuliyadda dalka turkigu uu ku leeyahay caasimadda somalilan ee hargeysa waxaanu fariin u diray shacabka somalilan wax danah oo turkigu inoo hayo inaga dhexaysaa ma jirto siyaasadda maanta ka jirta khaliijkana waynu ku kala qaybsannahay xukuumadda waxaan u soo jeedinayaa
إن أي كسرته صف عقسوليةً أي كبحان ذلك سوماليلان وأي ذلك ودي تجان وحرير كأنك يا تركي جوا هلك يكتوكسد وحن مغلي صفاء واحد لسه يعني شركة تركيا لسه سا إيربوت كبربرة أو سمعين لسه إيربوت كبربرة سلا يقول لسه تركي جوا ده سا يقول لسه يعني ده إيربوت كبربرة ده إد بينو سينا يو بي سينو سينا مو إمارات ولسه عبد القادر محمد وحسن ستار تي في هرجيسا.